kulanti waxaan u wanaagsan daawadayaal ku soo dhawaada muqaal kooban oo aan idin ka duubayna halkan oo ah buurta Karamardha ee ah buur taariikhi ah dabcan maalmaha damaanshaadka ciidda ayaan ku guda jirnaa wali oo maanta la maray maalintii saddexaad ee buurtani waa buurta ay inta badan magaalada jigjiga dhalinyaradeeda iyo guud ahaanba deegaanka dadka ku nool nawaaxiga magaalada jigjiga ay u soo damaanshaad tagaan isla markaana ay sawiraan iyo iyagu markaas ay muuqaalo iskaga duubaan jawigana ay u soo bedeshaan haddaba buurtani waa buur taariikh weyn ku leh dabcan bulshada soomaaliyeed waana meelo halganno kala duwan lagula galay dabcan sida idinka laftiinu aad ka dheregsantiin talasyadii Itoobiya sida xayla salaasiyo mingistiya kuwii ka horreeyey isla markaana meel weyn kaga taalo xoreynta marka laga hadlayo ummadda soomaaliyeed iyo qiyamkeeda waa buur ka mid a goobaha taariikhiga ah ee halgamayaal badanna ay dabcan ay ku dhinteen iyagoo difaacaya sharafta dadka soomaaliyeed buurtan waxaanu maanta joognaa meel ka duwan meeshii la istaagi jiray buurtan dadku inta badan dhinaca dambe ayay ka istaagaan oo wajahada xagga magaalada laakiin annagu maanta waaban ka badin oo waxaan soo istaagnay dhanka ay ka dhammaanaysay buurta waa dhinaca dambe dhankaa shishe ayay dadku dabcan inta badan ay sawiraanta ku galaan oo iyadu markaas balse laakiin annagu waanu ka ag bedelanay ama xeel dagaal miyaa la dhihi jiray ayaanu samaynay oo buurta xaggii dambe ayaanba ka soo istaagnay buurtu waa aada ayay u qurux badan tahay waa ayna dheer tahay waqtiga iminka lagu jirana waa waqti roobaad oo dabcan doog ayuu dhulku leeyahay buurtuna dabcan aada ayay u qurux badan tahay balse buurta dabcan meelo kala duwan ayay dadku ugu soo dawaanshaad tagaan waxaana ka mid ah in buurta dhinaceeda shishe la tago iyo in dhinaca soke oo dhinacan iminka aanu ka joogno annaga laftanadu in la yimaado maalmaha ciidda ayaanu ku guda jirnaa dabcan waxaan inoo leenahay ciid mubaarak taageerayaasha iyo dhammaan bulshoweynta soomaaliyeed dabcan nadaawada ama baraha bulshada nagala socda muuqaalkan yaree kooban waxaan idinku talagalnay buurta taariikhiga Karamardha dabcan oo aanu maanta ku damaanshaadaynay niskii dambena oo kasoo baxnay caasimada jigjiga oo aan wax yar xaggan naga xigta iga dambeysa dabcan oo iyadu markaas meelaha taariikhiga loo soo damaanshaad taga muuqaalo kale intaan idinla wadaagayno muuqaalkan ayaan jeclaa inaan intaa kusoo gabagabeeyo saaxiibka cabdiraxmaan ayaa kamaradda iga duubaya waxaan leenahay soo dhawaada Karamardha waa goobta dalxiiska ee ugu dhow magaalada caasimada dowladda deegaanka ee jigjiga dadku waxay ku qaataan waqtiyo kala duwan waxaa yimaada lamaanaha isjecel ee waqtigoodii xiisaha badnaa ee xidhiidhka ku dhex jira sidoo kale waxaa yimaada qoysaska ciyaalka iyo ubadkoodana keena farxadna kula wadaaga dhankan aanu ka joogno waa dhanka ugu qalada yar ama ugu cidlaysan waa dhanka gobolo dhaca ee dhinaca wajahada baabili dhanka shishe ee xagga jigjiga ah ama qorax ka soo baxa meel aad ka marta ma helaysid waxaa ka dhacday zaxmad middii ugu ballaanayd roobo baashalay ka da-ay dhiidhi iyo waxay ahayd dhiiqo dowladdu ma aynan laami u samaynin oo dhulku waa dhul burr ah oo carro jilicsan gaadiidkii socday oo dhan way wada siliteeyeen dhiidhi bay wada galeen oo iska wada hor yimaadeen bajaajyadii boqolaal kun oo qof wax lagu qiyaasay oo dad ayaa buurta dhinaceeda shishe saarnaashaday iyadoo gawaaridii intay jaam galeen dadkii gawaaridii ka wada degeen baa roob yimid meel alla meel loo kala dhaqaaqaa la waayay ilaa xalay saqdii dhexaa dadkii la daadguraynayay oo gawaadi samafal iyo gaadiid kale oo maxaan ku dhahay meesha isaguna waqti qaadasho u yimid ay caawinayoon ay gurayeen dadka dumarka waxaa lagu gurayay gurada qabaalada kolkii gaadiid kale la waayay haddana sidii oo kale ahayd xaggan annagu waxaan ugu soo wareegnay inaanu waqti degan oo midkaa ka bedelan zaxmadda iyo isjiijiidhka ah aan u qaadano geedka iyo qofkaasinaa dhanka shishe ee xagga magaalada jigjiga ee ay dadku kasoo inta badan u badan yihiin ruuxa gaadiid haystaa wuu soo fogaadaa dhankana usoo wareegaa waddada waxaanu kusoo dhaafaynay lamaane yaal gaadiid watay oo intay waddada dhinaceeda dhigteen gaadiidkii waqti wada qaadanaya sidoo kale dad sawira ku galgelaya sida annagoo kale annagu laakiin waxaanu kasii jeclaanay inaanu jawiga iyo marxaladda iyo neecawda quruxda badan ee laga dareemayo dhanka gobolo dhaca buurta Karamardha aanu idinla wadaagno waxay indhahaygu qabanayaan buuro aada u fogfog oo sida buurtii jinacsan iyo gursum deegaanka soomaalidu lahaa ee laga qaatay hadda buurihii baabili qundhuro buur la dhaho buurta iyaduna togogan waaweyn ee faafan iyo jararya ay kasoo butaacaan waxaa kaloo ii muuqda buurta la dhaho gebagabo
degmada tuluguleed hoos tagta oo iyaduna aan iga dheereen sida aan arko aan sidoo kale markaad xagga fiiriso waxaad arkaysaa buuro aad u fara badan oo qurqurux badan meesha aan taaganayna waa meel kore oo markii aad karamarna timaada umbaad intaas oo dhan arki kartaa waxa tuulo igu dhow tuulo aan u maleynayo inay tahay xaada waa magaalo qadiimi ah la wada yaqaano xaada waa magaaladii aad uga sheekeynayay aan abwaankii fanaankii daada weynaaye abdi haybe lambad waa meeshii lagu qabtay oo iska dhigay bukaanka ambalaastana dhex seexday muqaalkaas youtube-yadu ku jira waa daawan kartaan xaada iyo beeraheedii iyaguna igama dhawo waa ilqabadka igu dhow marka waxaan idinku baaqayaa ruux kasta oo nasiib u yeeshay inuu jigjiga joogo jigjiga ku nool inuu waqti qurux badan ku soo qaato dhanka gobol dhaca buurta kaaramardha oo uu soo dhaafo kontroolka ama checkpointiga magaalada jigjiga lagaga soo baxo markuu soo dhaafana dhul beero oo aad u qurux badan oo isu muuqmuuqda oo aadan run ahaantii moodaynin dhulka geyiga soomaalidu dabeecad u leeyahay waa dhul inta badan saxaro ah waa dhul maxaan ku dhahaayay aan dhir badnayn waa dhul aan beera noocan marka galbeed dhul aad moodo buurihii iyo beerihii kambaala iyo kenya galbeedkeeda iyo dhulkii qaqaboobaa ee beeraha lahaa maxaan ku dhahaayay geedaha baxasaafkeeda adheer ee lagu beeray iyo beeraha la degan yahay ee degaanka ah aad moodaa meelahan ka muuqanaya run ahaantii waa cimilo aad iyo aad u qurux badan oo aad iyo aad aad maskaxdaada aan hubo inaad wax kala dareemi karto ku soo dhawaada karamardha iyo taariikhdeeda isagama sheekeynayno karamardha kolkii dhankaa laga joogaad aad u aragtayna markii dhanka kale laga joogana sidanay noqotaa buurtaa madaxa fiiqan weeye dhakada u koreysana anteenadii jigjiga f m baa ka muuqata ama ka taagan soo dhawaada mar kale aad iyo aad baan u salaamayaa saaxiibkay muxiidiin xarraga oo igu weheliya muuqaalkan igana duubaya isagana aan ka duubayey tan iyo kulanti dambe wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu karaamardha waa goobta dalxiiska ee ugu dhow magaalada caasimada dowladda deegaanka ee jigjiga dadku waxay ku qaataan wakhtiyo kala duwan waxaa yimaada lamaanaha isjecel ee wakhtigoodii xiisaha badnaa ee xidhiidhka ku dhex jira sidoo kale waxaa yimaada qoysaska ciyaalka iyo ubadkoodana keena farxadna kula wadaaga dhankan aanu ka joogno waa dhanka ugu qalada yar ama ugu cidlaysan waa dhanka gobol dhaca ee dhinaca wajahada baabili dhanka shishe ee xagga jigjiga ah ama qorax ka soo baxa meel aad ka marta ma helaysid waxaa ka dhacday zaxmad middii ugu ballaadhnayd roobo baa shalay ka da-ay dhiidhi iyo waxay ahayd dhiiqo dowladdu ma aynan laami u samaynin oo dhulku waa dhul burur ah oo carra jilic